kulanti wacan oo wanaagsan kulligeenba akhyaartayna la socotay halkani waa Garaa TV qodobada aan xilligan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid ah xabad joojintii halka dhinaca hay'ad ee Soomaaliland ay kaga dhawaaqday magaalada Laascaanood oo burburtay iyo dagaal qaraar oo maalintii lixaad ka soconaya magaalada Laascaanood iyadoo wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliland ay shaac ka qaaday in ciidamada jamhuuriyadda ay weerar ku soo qaadeen fariisimaha ciidanka militariga ee magaaladaasi madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dane oo wajahaya culays siyaasadeed kadib markii loogu awood sheegtay magaalada Garoowe ee caasimadda maamulka Puntland dawladda federaalka ee Soomaaliya oo shaaca ka qaaday in ay dishay ku dhawaad 120 xubnood oo ka tirsan dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab iyo wasiirka wasaaradda difaaca ee waddanka Talyaaniga oo ballanqaad la xiriira qalabaynta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed u sameeyay dawladda federaalka. Qodobada iyo wixii kale ee nagu soo kordhay intaynu ku guda jirno akhrinteena ayaa daawan doontaane Diyaar Garoob saaxiibayaal. Isku soo laabashada boor mar kale daawadayaal halkani waa Garaa TV xasuusna hadii aad joogtid xilliga salaada soo guda waajibka leh ku saaran dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan aynu ku bilownay sida hor u dhici ba daawateen wararka naga soo gaaraya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Suul ayaa sheegaya in maalintii lixaad uu halkaasi ka soconayo dagaal qaraar oo u dhaxeeya ciidanka militariga Soomaaliland iyo kuwa jamhuuriyadda deegaanka ee SSC kuwaasi oo ku hardamayay maalmihii la soo dhaafay magaaladaasi. Dagaalkani oo goor hore oo waaberigii ka bilowday magaalada Laascaanood ayaana ku soo beegmay iyadoo xukuumadda Soomaaliland ay ku dhawaaqday xabad joojin shuruud la'aan ah oo lagu hakinayo dagaalada maalmihii la soo dhaafay ka holcayay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Suul. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliland ayaa shaaca ka qaaday in xabad joojintaasi ay burburiyeen ciidamada deegaanka SSC kuwaasi oo weerar ku ekeeyay fariisimaha ciidanka militariga Soomaaliland ee Laascaanood. War saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Soomaaliland ayaa lagu yiri waxaa saakay fariisimaha ciidanka qaranka Soomaaliland ee magaalada Laascaanood weerar ku soo qaaday kooxii argagixisada ahaa ee dagaalka ka waday magaalada Laascaanood. Ciidamada qaranka Soomaaliland waa iska difaaceen waxayna weli ku sugan yihiin xeryahoodii lagu soo weeraray oo ay difaaca kaga jiraan sida lagu sheegay warka ka soo baxay Hargeysa. War saxaafadeedka ayaa intaasi lagu daray xukuumaddu waxay xalay ku dhawaaqday xabad joojin aan shuruud lahayn halka isla saakayba kooxii argagixisada ahaa ay weerar soo qaadeen si aanay u dhaqan gelin xabad joojinta. Goob joogayaal ku sugan magaalada Laascaanood ayaa soo tabinaya in dagaalka saakay uu yahay mid aad u qaraar isla markaana madaafiic xooggani ay ku hoobatay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Suul kuwaasi oo la soo sheegayo in qaarkood ay ku dhaceen isbitaalka gargaar ee magaalada Laascaanood halkaasi oo haleelay mid ka mid ah madaafiicda ay isweydaarsanayaan ciidamada militariga Soomaaliland iyo kuwa jamhuuriyadda SSC ee dagaalka kula jira. Dad badan ayaa horay u sii saadaalinayay in xabad joojinta ay ku dhawaaqday xukuumadda Soomaaliland aanay istaajin doonin dagaalka magaalada Laascaanood maadaama jamhuuriyadda iyo dadka deegaanku ay ku doodayaan oo kaliya in xabaddu ay ku istaagi karto iyadoo ciidamada militariga Soomaaliland ay faaruujiyaan gobolkaasi. Xukuumadda Soomaaliland ayaa waxay ku dhawaaqday xabad joojin bilaa shuruud ah oo la xiriirta dagaalka magaalada Laascaanood kaasi oo socday maalmo xiriira. Go'aanka cusub waxaa ku dhawaaqay wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliland oo ay barbar taagan yihiin wasiirada arrimaha gudaha iyo gaashaandhigga Soomaaliland. Wasiirka warfaafinta Soomaaliland ayaa sheegay in go'aankani ay Soomaaliland u qaadatay si ay u muujiso inay diyaar u tahay in doorkeeda ay ka qaadato dejinta
حيصد سي وحكستو جرا ودا هادل إيا ميس كاللوغو داميو موقف كا دولدو أي كاقا داي وا إن سومالي لان كوباغدو حبادا بلا شرودا واي كودا واغدو دانكي دا حاقا حوغاقا كالانا وحي نوكر جينينا إن أي قاتان حبد جوجين تايا لغويري واركا سيدو كلا وحاو شاعيي إن كا حكومة دا هاناي آدو غحون يهين مشاقادا كاد عداي مغالادا لاسعانو ديگو كا تاسيين ايا دادكي كونا فوايي دagaal kaniو سعوداي مدو شان مالمو دو حريدا dibaatadu hadba meesha ay ka taagan tahay ayay ugu yar tahay maanta halka ay taagan tahay hadii aan ku afqabanno guul ayaan joognaa wixii loo dhaafaa waa qasaare ka badan intii hore ayuu sheegay wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliland waxa intaas ku daray Soomaaliland waxay diyaar u tahay inay miiska wada hadalka timaado oo xabada joojiso walaalada iyada kalena waxaynu ka filaynaa inay go'aankani mid la mid ah qaataan ayuu sheegay xabad joojinta Soomaaliland ka hor waxa isaguna hadlay mid ka mid ah garaadada ka soo jeeda gobolka Sool kaas oo tilmaamay inay dhankooda diyaar u yihiin wada hadal iyo in la joojiyo colaadda magaalada Lascaanood garaad Muqtar garaad Cali Buraale oo ka mid ah ismada gobolka Sool ayaa waxa uu sheegay in hay'adaha caalamiga ahi ay wadeen wada hadallo si loo joojiyo colaadda ka hulcaysa magaalada Lascaanood waxaana uu tilmaamay in dhankooda ay diyaar u yihiin mar waliba in la joojiyo xabadda iyo dhiigga ku daadanaya magaalada Lascaanood balse mowqifka garaadkaasi ayaa u muuqday mid isaga u gooni ah oo aysan la qabin ismada kale iyo gudigii dhowaan ay ku dhawaaqeen wax garadka gobolada SSC markii ay soo gabangabeeyeen shirkii uga socday magaalada Lascaanood ee ay ku go'aamiyeen in ay sanad ka mid ahayn Soomaaliland dhinaca kale na xisbiga ugu weyn mucaaridka Soomaaliland ee wadani ayaa durbadiiba soo dhaweeyay xabad joojinta ay ku dhawaaqday xukuumadda madaxweyne Bihi war qoraalaha ka soo baxay gudoomiyaha xisbiga wadani ayaa lagu yiri sida tan xisbiga wadani waxa uu soo dhaweynayaa xabad joojinta ay xukuumadda Soomaaliland ku dhawaaqday mar labaad xisbiga wadani waxa uu ku celinayaa oo u dirayaa baaq nabadeed iyo in wada hadal ay labada dhinac miiska isugu yimaadaan waxaanu diyaar u yahay inuu qayb ka qaato nabadda iyo wada hadallada halka lagaga gaarayo mashaqada magaalada Lascaanood ayaa lagu yiri warkani ka soo baxay gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee wadani geesta kale madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kormeeray cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa halkaasi oo la dhigay qaar ka mid ah ciidanka militariga Soomaaliland ee ku soo dhaawacmay magaalada Lascaanood madaxweyne Muuse Biixi ayaa gacan qaaday ciidamadii ku soo dhaawacmay dagaalka Lascaanood wuxuuna u kuur galay xaaladda caafimaad ee askarta dhaawacan isaga oo ballan qaaday in maamulkiisa uu ku dadaalayo daryeelka caafimaad ee askarta dhaawacan sidoo kale madaxweynaha Soomaaliland ayaa waxa uu cadeeyay in ciidamada Soomaaliland ee dhaawacan uu u hurayo wax walba oo daryeelkooda caafimaad wax ka taraya isla markaana daryeelka qoysaskooda uu dowladda waajib ka saaran yahay Soomaaliland ayaa dagaalka ka socda magaalada Lascaanood looga dilay askar ka mid ah ciidankeeda militariga halka sidoo kale askar kale oo dagaalka ku soo dhaawacantay la dhigay cusbitaalada ku yaala magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland wixii inta dheer ee ka soo kordha xaalka magaalada Lascaanood la socda wararka iyaga soo aadan waa hagaag madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa wajahaya culays siyaasadeed oo xoogan kadib markii looga tuturoonaaday magaalada caasimadda u ah Puntland ee Garoowe hoggaamiyaha Puntland Saciid Dani waxa uu maalmo badan la dhibaatoonayaa inuu magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland ka dhaqan geliyo isdiiwaangelinta dadweynaha iyo barnaamijkiisa uu ugu magacdaray dimuqraadiyadeynta Puntland kaasi oo la kulmay diidmo dhaqan iyo mid siyaasadeed iyo sidoo kale mid ciidan intaba dhowr maalmood ka hor ciidan ku abtirsada magaalada Garoowe oo diidan sida uu Saciid Dani wax u rabo ayaa weeraray
goob loogu talagalay in lagu diiwaan galiyo dadweynaha magaalada Garwe odayaasha dhaqanka ayaa ku guuleystay inay ciidanka la hadlaan oo xabada joojiyaan ciidanka diidan qorshaha Siciidani ayaa waxa hoggaaminayay nin la yiraahdo Jimcaale oo reer Garwe ninkani iyo Siciidani ayaa isku saf ahaa dagaalkii kol hore ka dhacay magaalada Boosaaso ee ay la galeen ilmo diyaano laakiin hadda jihada uu Siciid la rabo xukunka iyo sida ay Jimcaale ugu weyntahay dhabihiisu jireenka ahaa ee madaxtooyada Puntland oo hadda beeshiisa maraya ayaa kala dilay labada shakhsi sida la soo wariyay ciidan xoog leh ayuu Jimcaale haystaa waana taliyaha guutada labaad ee kumaandooska Puntland siyaasiyiinta reer Garwe ayaa miisaankoodu sidoo kale weli diidan in uu Siciidani u fushado qaabka uu doonayo ee ugu yaray dimuqraadiyadeynta Puntland Garwe iyo waqooyiga magaalada Gaalkacyo waa labada meel ee lagu tijaabinayo qorshaha Siciid Cabdullaahi Dani oo ay dadka bari sheegaan in uu yahay mid uu rabo in uu u dhex maro muddo kororsi laba sanadood ah oo uu ku samaysto xukunka arbacadii waxaa jiray qorshe uu Dani rabay in isdiiwaangelinta laga bilaabo magaalada Garwe laakiin taasi waa ay suuroobi weyday iyadoo dib loo dhigay qorshaha diiwaangelinta dadka reer Garwe odayaal uu hoggaaminayo Islaan Ciise ayaa sheegay inay wadaan wada hadal indheer garadka siyaasadeed ee beesha degta magaalada Garwe waxay ku doodayaan in xisaabtu sidii hore ku socoto ee ahayd saddexda tiir waxay u arkaan in la joogo kalkoodii madaxtooyadana ay ku fariistaan tookada tan dabcan saddexda tiir waxaan ula jeedaa Cumar Ciise iyo Cismaan oo midaba mar uu fuulo kursiga madaxtooyada ee magaalada Garwe Dani magaalada Boosaaso ayuu ku soo qabtay isdiiwaangelinta laakiin waxaa jira kala duwanaansho labada magaalo mid waa hal dheri waana Garwe oo ay u badan tahay in ay beesha xaqeeda isku aragti ka noqoto waana beesha hadda kursiga u hanqaltaagaysa ee Ciise Maxamuud midna waa hal dheri oo waa magaalada Boosaaso taasi oo haddii hal qolo kuu gacan saydho qolada kale aad soo saban karaysid inkastoo ay jiraan siyaasiyiin reer Garwe ah oo safka dhanka Dani kaga jira haddana weli kuma aanay guuleysan in dadka magaalada iyo miisaanka gobolka Nugaal ay ka iibiyaan mawduuca Siciidani kaasi oo wararka qaar ay sheegayaan inuu isna ciidan xooggan ku ilaalinayo sanaadiiqdiisa ilaa bisha May ee sanadkani Dani waxa uu rabaa in degmooyin badan uu ka sameeyo diiwaangelinta kadibna uu codsado muddo kororsi laba sano ah isaga oo marmarsiyo ka dhiganaya dhammaystirka qorshihiisa ugu magacdaray dimuqraadiyadeynta Puntland ayay leeyihiin mucaaridka Puntland oo iyagu si weyn u diidan arrintaasi Siciid Cabdullaahi Dani dabaylaha ayaa weli ruxaya xaalkiisuna muddo garayn tan iyo markii uu ku soo jabay doorashadii guud ee Soomaaliya 15ka bishii May ee sanadkiina weydaartay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhawaan ka hadlay xiisadda ka taagan Garwe wuxuuna ku baaqay in xiisadda halkaasi ka taagan wada hadal lagu xaliyo oo aan qoriga la isku taagin aanu siqa wararka ee dowladda Soomaaliya ayaa shaac ka qaaday in ay dishay ku dhawaad 120 xubnood oo ka tirsan dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab gobolka mudug ee bartamaha dalka taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed General Maxamed Taliil Biixi ayaa faahfaahin ka bixiyay dagaal culus oo saacadihii la soo dhaafay ka dhacay koonfurta gobolka mudug gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Duunyaale oo u dhexeeya deegaanada Shabeelow iyo Amaaro oo hoosaga degmada Wasil ee gobolka mudug General Biixi oo u waramay warbaahinta dowladda ee Radio Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in 117 xubnood Al-Shabaab looga dilay dagaalkii ka dhacay koonfurta gobolka mudug isagoo sheegay in dagaalkaasi uu ahaa mid gacanta la iskula tagay oo aan waxba la isku reeban ugu yaraan 8 saacadood ayuu taliyuhu sheegay inuu socday dagaalka islamarkaana 4 dhufays
ay ka kiciyeen dagaalyahanadii shabaab oo muddo halkaasii ku diyaar garoobayay weerarka waxaa qaaday ciidanka danab ee xoogga dalka oo kaashanaya daraawiishta galmudug waxaana al shabaab loo geystay duqeymo xoog leh oo waxaa dagaalka ka qayb qaatay diyaaradaha dagaalka sida uu sheegay General Bihi halka aan maanta cadawga ku weerarnay waxa ay ku lahaayeen saldhigyo waaweyn dagaalkii ugu cuslaa oo waayahani aan galno qawaarita ayaa dhacay afar goobood ayaan ka kicinay welina waa noo hareereysan yihiin oo waxa naga go'an in halkaasi aynu ku soo afjarno ayuu sheegay taliyaha ciidanka dhulka ee dowladda sidoo kale General Bihi waxa uu shaaca ka qaaday in saddex jiho ay ka weerareen kooxda Al-Shabaab isla markaana ay ku goodoomiyeen deegaanada dhaca inta u dhaxaysa Xaradheere Hobyo iyo Wasiil ilaa Aad iyo Camara isagoo sheegay in maalmaha soo socda ay soo afjarayaan Shabaabka ku sugan deegaanadaasi waxaan u xaqiijinaynaa dadka Soomaaliyeed in meydadka 117 ka mid ah qawaarijta aan dul istaagnay dagaalka oo ahaa mid culus argagixisada uma suura gelin in ay qaadataan meydadkooda ayuu sheegay taliyaha ciidanka dhulka ee dowladda General Bihi oo si hadlaya ayaa tilmaamay in kooxda ay ka goodoomiyeen koonfurta gobolka Mudug oo halkaasi ay ugu dhimanayaan gaajo iyo sahayla'aan isagoo cadeeyay in jimcihii ay ku bilaabeen dagaal aan kala joogsi lahayn si loo soo afjaro shabaabka weli ku dhuumaalaysanaya deegaanada koonfurta gobolka Mudug sawirro laga soo qaaday goobaha uu dagaalku ka dhacay ayaa xaqiijinaya hadalka taliyaha ciidanka dhulka ee dowladda Soomaaliya na halkaasi oo lagu soo bandhigay meydad badan oo ay leedahay kooxda Al-Shabaab kuwaasi oo u muuqday inay ku dhinteen duqeymaha dhanka cirka ee caawinayay ciidamada kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka daraawiishta galmudug oo iskaashanaya toddobaadyadii la soo dhaafay ayaa la isweydiinayay sababta ay hakadka u galeen dagaaladii tooska ahaa ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka iskaashanaya ay kula jireen kooxda Al-Shabaab waxaana weerarkani uu ahaa kii ugu cuslaa uguna qasaaraha badnaa ee toddobaadyadani ku dhaca kooxda Al-Shabaab oo go'aan ay ku gaareen dowladda iyo dadka Soomaaliyeed in ay ka sifeeyaan dhulkooda qaybaha dambe wararka ayaan ku siqayay madaxweynaha jamhuuriyadda qaranka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Roma ee dalka Talyaaniga kulan kula qaatay wasiirka wasaaradda difaaca ee dalka Talyaaniga Guardio Crosetto iyaga oo ka wada hadlay arrimo quseeya xiriirka labada dal iyo xoojinta arrimaha difaaca wasiir Crosetto ayaa uga mahadceliyay madaxweynaha Soomaaliya booqashada iyo wada xaajoodyada ay yeesheen wuxuuna sheegay in nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya ay aasaas u tahay nabadda gobolka iyo adduunka oo dhan sidoo kale wasiirka gaashaandhigga ee Talyaaniga ayaa madaxweynaha Soomaaliya u sheegay inay ka go'an tahay dalkiisa inay ka gacan siiyaan dowladda Soomaaliya xaqiijinta amniga iyo la dagaalanka argagixisada wasiirka wasaaradda difaaca ee dalka Talyaaniga ayaa sidoo kale u ballan qaaday madaxweynaha dowladda Soomaaliya in Talyaanigu qayb ka qaadan doono qalabaynta iyo dib u dhiska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidii waqtigani looga taageeri lahaa in ay la wareegaan amniga dalkooda iskana sifeeyaan kooxaha argagixisada madaxweynaha Soomaaliya ayaa kala hadlay wasiirka difaaca ee Talyaaniga xoojinta xiriirka iskaashiga labada dal ee dhinacyada amniga iyo militariga xasiloonida gobolka kor u qaadida taageerada dowladda Talyaaniga ee Soomaaliya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si gaar ah diiradda u saaray dib u habaynta ciidamada la dagaalanka ka dhanka argagixisada ee ka socda waqtigan ee Soomaaliya dhinaca kale madaxweyne Xasan ayaa la kulmay safiirka Mareykanka u fadhiya hay'adaha qaramada midoobay ee Roma waxaana uu la wadaagay qorshayaasha hortabinta u leh dowladda Soomaaliya ee dhinacyada wax soo saarka kalluumaysiga xoolaha iyo beeraha madaxweynaha ayaa cadeeyay in mudnaanta la siinayo sidii looga maarmi lahaa ku tiirsanaanta gargaarka binaadanimo looguna bedeli lahaa maalgashi dhaqaale oo horseeda horumarin waarta wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaa nabadgelyo.